goobaha lagu sameeyo macmacaanka noocyadiisa kala duwan ee magaalada Johor ayaa waxaa laga dareemayaa mashquul aad u weyn xilli lagu guda jiro maalmihii ugu dambeeyay ee diyaar garowga maalinta barakeysan ee Ciidul Fadriga ee fudaynu ku soo hayso. Goobahan ayaa waxaa ka mid ah xalwo kombiyuutar oo ah goob lagu sameeyo macmacaanka noocyadiisa kala duwan. Dadka ka yimaada tuulooyinka iyo kuwa magaalada ayaa si isku mid ah u iibsanaya macmacaanka noocyadiisa kala duwan si ay ugu isticmaalaan maalmaha ciida. Isheeg waxaan kaloo sameynaa buskud iyo makiin buskud istanbul buskud isheeg xabilo oo sisin xabilo loos xabilo iyo isheeg magaceeda iyadana suwa kaliyeed baalbaalow. Dadka halkaas isugu yimid iyo qaar ka mid ah shaqaalaha ayaa la wadaagay warbaahinta dareenkooda ku aadan diyaar garowga munaasabada barakeysan ee Ciidul Fadriga. Waxaa u imaaday buskud samees buskudkiyo maasha allah dhiiqo dhiiqo zaa'id roob alxamdu shukri ilaah intoonay keena waa shukri maal ilaahana maadaas iska leh alxamdulilah ukunta waa nagu qaashay buskudku waa nagu qaalay wixii dhan waa nagu qaaleen alxamdu shukri laakiin waxaan samaysan karnay 3 kiilo haddaad samayn jirnay awl amba 4 kiilo samayn jirin maanta labaa la samaynaa alxamdu shukri salaasay ku qabataa loo dukadaa haliin marka alxamdu shukri waa aad iyo aad u fiicanahay buskud samaysan soo aaday maanta boqolkii boqol aad iyo aad u fiicanahay maalintii ciida waa ugu talagalay xaajigeyga ilmaha martida ii timaado caruurta iidaa rabnaa iska leeyihiin marka alxamdu shukri waa la siiyay ayagana waa laga farxay dadaa samaysan karnaa jiro oona aboodin alxamdu shukri marka sadaqadana waa loo baahan yahay caruurtana in laga farxiyo buskudkaas hadaasiis waa ku farxayaan wax la'aana uun daran inaa shibka tiraa lacagnaa sii weys buskudnaa sii weys marka hadaan haynin waa inaa buskud waray ilaa bulac miciyu ilaa sabuun ilaa magalley ayay ka imaadaan dadka shacabka oo la soo binaayo kiidi baad camaltana camalahaan gadnaa 38 ama hal dalaybar annagaa dubno dadka waa keestaan marna waa keestaan mar annagaa dubno asay gadanaa laakiin waxa badin ayay inay kasa loo duwo maxaa sida soonka waxay kore shiidada badkan sabdig sabdig la qaraabtaa ayaan kala ma jirta sabdigina 37 bil kadib ayaan halbal sugnaa iid camal saa faraqa iid ku dhexay halka sano waxaan sugaynaa ma haddaan waxaan kasoo doontay buskud buskudkaasoo yacni la damacsanahay maalinta xagul ciidka maalinta soonfurka waxaan ku iibiyaa buskudkaas tuulada banaaney sababtoo tuulada yacni waa ka fog tahay magaalada marka saa darteed waxaan jeclahay inuu u dhaweeyo buskudka waxaan gadato oo yacni intaan ka samaystaa waxaan kasii iibiyaa dadka kaleoo degan tuulada yacni tuulada magaalada way ka fog tahay saa darteed waxaan jeclaystay inaan u dhaweeyo buskudka waa maalintii haddana dabaaldegii oo ciidda dadka badanaana waxaa leedahay xamaasada aad iyo aad kala socodka saad wanaagsan yahay Sharif Suuriya Xaashi wararka Shabeelle Johor.